سؤال كتمت محمد أكبر بانجلور هنديا حليذي أدن بيي موضوع عن يتجبك أحوها مدح وريقي يكون دحفا في براه بلشذة هنديا كدب لما شذي أكتر كعانك هاي بوليوودك سوشانت سينج راجبوت وحان الله لي إساقو كسو لالاده مرو حد السقف كقرقيسة سيده هوري لو شيغينا وحاو كعباني نيتجب باهسن مدكو دو لحبلوت وحان الله شيغي إنو قعانتيس إسكو ديلي بل سباري تاندو ولواء سعودان وحان دبل سعودي سؤاله لسلاد أحمري براها بلشدة نمبر ككوبات نيتجبكو مع عذر با تدبادن وحي ليه هوا عذر تسالها اقفي عن نيتجبك لقفا فينا وحو اها نيتجبكي كرد عيها ويني كدمركي ايدا الشي لبا عنك نمبر كاللابات هذي قف ان اسكود ديلوه نيتجب درتي مركا هسمي يالو حسابين ايا انا يتهي قف مركا لأيقو سيد اسلام كلغو شاقين وحاران يهي سواش سدحادنا وحي تهي سيدي بو اركا اسلام كو نيتجبكا سيدي ايونا اولا تعامله waxaa jirta su'aal weyn oo muddo aan ku saabsan oo nusowidii qof la yiraahdo Shuwan kana socda Bangladesh jilaacana oo Bollywood ka ah haddana aan muslim ahayn magaciisuna yahay Sushant Singh Rajput mid kaas oo isdilay maalmo yar ka hor dadkii daafaha dunida oo ay ku jiraan muslimiinta waxay faafinayaan oo ay baraha bulshada isku la wadaagayaan jumladan waxaan rajaynayaa in naftiisa ama ruuxdiisu ay nabad dhex degto dabahantena taasi waa duco aan toos ahayn oo qofkaasi loogu duceynayo in Ilaahay jannada galiyo fadlan diktore wax ka dheh mowduucan su'aal kale oo eego mowduucan ku saabsan waxaan soo weydiiyay Suhail Adim Hindiya Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku sheegay naf inuusan ku kalifeyn waxaanay awoodin maahan wax kale haddaba dadku maxay isku dilaan ha ahaadaan muslimiin ama kuwa aan muslimiin ahayn iyadoo ay jirto in Qur'aanku arinta uu diidayo kicowabida dhamaan su'aalahan waxay qaadan doontaa waqti badan laga yaabo xitaa hal fadhi ka badan si kooban ayaan si uga jawaabi doonaa marka hore aan idin sheego oo aan qirto dhabahan inaan hore waxba uga ogeyn arinta ku saabsan jilaagan caanka ah ee Bollywood ee lagu magacaabo Sushant Singh Rajput waana markii igu horeeyay aan maqlo markii aan arintan ka ogaaday asxaabta ila shaqeysa waxaan baaray macluumaad badan oo ku saabsan Sushant Singh Rajput wuxuu ahaa jilaad aan uga ah Bollywoodka wuuna isdilay isagoo soo lalmiyay lix maalin ka hor yaani maalintii Axad ahayd ee tagtay taariikhduna ahayd 14 June 2020 markaan eegno baaritaanada sida boolisku sheegeen wuxuu ka sheeganayay niyad-jab dhowrkii bilood ee tagay laga yaabay xitaa inay jireen sababo kale sida in shaqadiisa ay dhibaato ka haysatay iyo dhowr sababood oo kaleba laakiin si waa uu isdilay isagoo soo lalmiyay nasiib darro waxaa jira boqolaal qof oo caan ah ama xitaa kumanaan ama xitaa ka badan oo ku dhaqan daafaha caalamka kana mid ah 10 malaayiin oo ka mid ah dadka ku nool caalamka sidan wada ognahay in badan oo ka mid ah aktarrada filimada jila wiilal iyo gabdhaba waxay dad badan oo daafaha dunida ah u noqdeen ku dayasho ama xitaa sida sanam la caabudo oo kale waxaana dadkaasi dadaal u bixiyaan oo mar walba ay waqti ku bixiyaan inay iyagoo kala noqdaan sidee aaminsan yihiinna marka uu heesaago ama jilaagu uu hees ama filin soo saaro arintaas iyaga waxay uga dhigan tahay inay aaminsan yihiin waxqabad weyn oo ay nolosha ka gaareen iyadoo ay aaminsan yihiin kaas inuu yahay hadafka ugu weyn nolosha waxay soo ogeyn in badan oo ka mid ah dadka caanka ah ee dunida laga wada garanayo inay ka sheeganayaan ama ay dareemayaan niyad jab mana haystaan nolol laga buuxiyo farxad iyo deganaan waxa ashashadaha ka aragtaan waa jilin iyo waxyaabo la qurqurxiyo oo kaliya balse nasiib xumo in badan oo dadka kamida aad bay u taageeraan noloshoodana waxay ku dhameynayaan sidii iyagoo kale u noqon lahaayeen waliba si adag kaliya maahan hal qof oo kamida dadkaas waa in badan oo kamida waxay qaadayaan wadadaas hadafka aasaaska u ahna iyaga waa sidii aaminsan yihiin waa inay xaqiijiyaan farxadtaasi oo ah dhabahan fahan qaldan aan tusaale idin siiyo waxaa jiray maqaal uu soo daabacay 2 bilood ka hor wargeyska caanka ah ee maalinlaha ingiriiska
Daily Mail markay taariikhdu ahayd 11kii Abriil 2020. Maqaalku wuxuu ka hadlayay gruub ama koox ka mid ah culimada cilmi nafsiga una dhalatay dalka Jarmalka ayaa waxa ay sameeyeen baaritaan. Su'aasha ay ka duuliyeen waxay ahayd gruubkee ama kooxdee ayaa dadka adduunka oo dhan ugu farxad badan. Warbixintan ama daraasadan ay sameeyeen waxay ku wareysteen 67,562 qof. Wareysiyadaas la sameeyay runtii xadigoodu waa weyn yahay. Sida caadiga ah, markii baaritaan la sameeyay waxaa lagu sameeyaa 100 qof ama dhowr 100 oo qof, laakiin daraasadan ama baaritaankan waxay ka kooban tahay 67,562 qof. Saadarteed waxay doonayeen inay ogaadaan dadka ugu farxadda badan. Sida baaritaankaba lagu sheegay, dadkeeba dunidan ugu farxad badan noloshooda. Waxaana lagu yiri baaritaanka in dadka rumaysan ilaah ama diin uun ay yihiin kuwa ka farxad badan kuwa aan rumaysnayn wax diina. Saadarteed dadka ugu farxadda yar, dadka ugu raali noqoshada yar dunida oo idil waa mulxidiinta ama diinlaawayaasha. Daraasadu si xeel dheer bay u sii hadashay markii ay sheegtay in dadka diimaha aaminsan ama kuwa raacsan diin uun ay yihiin dadka ugu farxadda badan. Sida daraasadu sheegtayna, kaalinta koowaad waxaa ku jira muslimiinta, dadka raacsan diinta Islaamka. Muslimiinta waa dadka ugu badan ee ugu farxadda badan caalamka. Waxaa ku xigta Kristaanatiga, waxaa ku sii xigta Buudhiisamka, ugu dambeyn Hinduusamka. Sida daraasadu sheegtayna, dadka diimaha leh farqi weyn ayaa u dhexeeya. Tusaale, muslimiinta iyo Kristaanatiga farqi aad u weyn u dhexeeya, iskuma dhowa. Muslimiinta ayaa ugu raali noqoshay farxad iyo deganaan badan. Maanta haddii aan falaqayno amaan tirakoob samayno, waxaan ogaanaynaa in diinta ugu badan ee dadka ugu badan ay raacsan yihiin inay tahay Islaamka. Diinta ugu badan ee maanta warbaahintu mucaarado, sidoo kalena weerar ay ku tahay, waa Islaamka. Diinta ugu badan ee la dhaleeceeyo markastana laga hor yimaado waa Islaamka. Dadka ugu badan ee noloshooda xorriyad ku raaxaysanaya caalamka waa muslimiinta. Dadka ugu badan ee la dulmiya caalamka maanta waa muslimiinta. Shayga ugu weyn ee si xun loo sawiro ama si qaab daran loo dhigo warbaahintuna si xun u sawiraan waa Islaamka iyo muslimiinta. Laakiin iyadoo arrimahaas aan la eegaynin, haddana baaritaanka waxaa lagu sheegay iyadoo ay samaysay hay-ad ama mu'asase ay leeyihiin dad aan muslimiin ahayn in muslimiintu ay yihiin dadka ugu farxadda badan caalamka, sababtoo ah waxay rumaysan yihiin hal ilaah. Shayga aasaasiga u ah, gaarkana u ah farxaddooda waa tawxiidka iyo kaliyeelidda ay cibaadada u kaliyeelayaan Alle subxaanahu watacaala. Ka hadlidda uu ka hadlay Dr. Zakir Cabdulkariim Naayik arrintan ku saabsan isdilka, niyadjabka iyo weliba sidoo kale sida Islaamku ula tacaamulayo waxay ahayd mid dheer. Intan ayaana ugu muhiimsanayd. Haddii aan soo koobo wixii uu ka yiri sida loola tacaamulayo niyadjabka, waxa uu sheegay niyadjabku inuu daawo u yahay Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku yiri: alaa bidikri illaahi tatma'innu lquluub, xuska alle iyo in alle subxaanahu watacaala la xuso mar walbana lagu xirnaado ayay quluubtu ku xasishaa. Sidaa daraaddeed, qof walba oo ka sheeganaya niyadjab, inkastoo muslimiinta niyadjabku ku yar yahay, haddana waxaa lagula dardaarmayaa xitaa haddii qofka muslimka niyadjab ama wax u dhow sida murugta iyo tiiraanyada walbahaarka iyo walaaca ay ku yimaadaan inuu Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala akhristo, ayuu kula dardaarmayaa Dr. Zakir Naayik, welibana uu akhriyay Qur'aanka isagoo micnihiisa dhuuxaya, sidoo kalena fahmaya micnaha aayaddu ay u taagan tahay. Way jirtaa in qofka muslimka ah ay murug qabato isagoo doonaya howl qabashadeed ama arrin uun inuu ka mira dhaliyo, ayaa laga yaabaa inaysan u suura gelin, kadibna uu ka walwalo ama uu ka murugoodo, balse taa lama yiraahdo niyadjab. Niyadjabka ama quusta qofka muslimka inta badanba kuma badna, balse dadku inta badan waxay isku qaldaan niyadjabka ama quusta iyo weliba murugta uu shay gaar ah ka murugooday. Murugtu waa wax yar oo suulaya shaygii, helitaankiisii ama qabashadiisii ama wixii aad doonaysay oo kuu suuragala ayay meesha murugtu uga baxaysaa. Laakiin quusta ama niyadjabku waa wax qofka noloshiisa saameyn ku yeesha, lagana yaabee aakhirka inay keento qofkuba inuu isdilo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga nabadgeliyo niyadjabka iyo quusta, Ilaahayna ma oggola in laga quusto naxariistiisa. Oo wuxuu yidhi Ilaahay: walaa tay'asuu min rawxillaah innahu laa yay'asu min rawxillaahi illa alqawmu alkaafiruun.
هناك قوسنا نحرست الله سبحانه وتعالى يعني فرج كيسا كما قوست فرجك إلا قوم قال أهموي يعني تا وحي كده جنتهاي هذا بمسلمات هاي إلهي فرجك أكوفر لها أما نحرستيسا أما وحي خير يوناك أتكرتشين لهاي هكني يتشبن هناك قوسن انتا اس ايان كسو كوبينا برنامج كينا وحان الله كبرينا دمانتين انو نقدقو كوفر حد بدن مرول بنا كجرا تقنان يا حسلوني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.